saaka la sagama warramayo goobtaan ku sugannahay waa taliskii guutada tobnaad waxaan filayaa intaanu waa intii la soo halgantay ama u soo halgantay ama u soo dhimatay ama u soo dhaawacantay gobolka Gedo waad ogtiin meesha laga soo tilaabta laga soo qaaday waxa ugu horeysay degmada Balad Xaawo Luuq Garbaharey Buurdhuubo Baardheere inta ayada oo uu qaybsan yahay ciidankana ama ciidankan xoogga dalka Soomaaliyeed ee guutada tobnaad waxa weeyaan marxaladda ay soo mareen qof walba oo maanta halkan ku sugan xogaal buu yahay nasiib wanaag intii naga dhimatay oo halganka asaga ku dhimatay Allah u naxariisto agoontooda iyo dadka eelka iyo annaga oo dhanna samir iimaan Allah naga sii ana maraynayaa 360 qof ayaa ka dhimatay ciidankan saaka halkan ku sugan ayagoo wali aan helin 360 qof xuquuqdii ay ku lahaayeen qaranka ama agoontaas aysan helin xuquuqdii ayada salaanka bacdi ani ma badinayo waxaan ka hadlay taliyaha ururka waxaan ku dareyno waxa waaye on kaliya bogaadin iyo maxaan ku raahday inaan ka wada shaqeyno nabadgelyada iyo midnimada qaranka Soomaaliyeed waxaan aad ugu mahadcelinayaa ciidankan 12 sano soo joogay maxaan ku raahday aan ognahay intaas oo degmo oo taliyaha sheegay inay xoreeyeen intaas oo qof uu hadda sheegay 360 kan ay uga dhimatay hadda inta hartayna ay diyaar u tahay inay maxaan ku raahday ay dhiigooda naftooda maalkooda u huraan ummadda Soomaaliyeed waa u mahadcelinayaa abaalkiina Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo baa gudi karo waxay bilaadan sheegeen maxaan ku raahday waxa iska noqonaysaa wuxuu bilaadan laakiin waxaan ka rajaynayaa dhamaanteen inuu Ilaahay subhanahu wa ta'ala noogu bedelo halganka soo gasheen iyo rafaadka soo marteen in maxaan ku raahday jannadeeda iyo arsaaqada Ilaahay inuu siiyo inay yihiin geesiyaashii u diiday Garbaharey iyo agaarkeeda inay soo galaan cadowga habeen iyo maalin buu taagan waxa kaloo hambalyo mudan ururka degan Baardheere aad iyo aad baan ugu hambalyeynaa waayo sirdoonkoodana aad buu u dheereeyaa cadowgana meel kasta uu soo galo dhabarkii ka jabiyaan aduunkuna hadda ka hor markii la idin idmado meel inaad dhabarka ka istaagaysan ba xaqiiqa waa tii tuulo barwaaqo waa tii rees qode oo meel walba waxaan idin leeyahay waxaad u diyaar garoobaysaan dagaal waxaad qayb ka tihiin howlgallada ka socda waddanka ay fulinayaan ciidamada qalabka sida in loo diyaar garoobo howlgal cadowguna hadda markuu maqlo ciidanka inuu howlgalayo meeshuu joogay shanjibaarkeed buu sii dhaqaaqaya waa kaga daba tegaynaa